ومناسبات لو قبتي قار كاميدا دلنيارة دا مقالة دا برعوه كوكو ليستي برنامج لغو تبابرا يا قناسيقا وسعودين مدى أفر بلودا إسلاماركان آيسو باندقين قرشة قناسي لوما الگرين ايو برنامج كان ويفولين اسو هاية دا ودانيقا اييل وحاكراسو قيب غلي مامول كدق مدى برعوه مسؤولين تا هاية دا ودانيقا اييل دلنيارة دي كوكو ليستي برنامج كان قناسيقا لغو عبور ايو iyo mudan kale Nasir Cali maamulaha guud ee hay'adda Yeel iyo maamulaha mashruuca tababarka ee magaalada Burco Ahmed Khalif Maxamed Jamac ayaa ka warbixiyay heerarka kala duwanaa ee uu soo maray mashruucani iyo noocyada ganacsi ee loo maalgelinayo dhalinyaradan xeelad badan baan sameynaa baaris baan sameynaa laakiin waxaan xoog saarnaa in number 1 noo ah waxa weeyaan inaannu dhalinyarada businesska dhinaca businesska aanu ka taageerno aanu isku dayno inaannu dhinaca businesska ka dhisno sida ay ugu hoobsan karaan isku dhufto hoobsan karaan businessiga furan karaan ama hadda shaqo doonan karaan marka anigu taasan xoog saarna mashruucan aan maanta meesha u joognayna ma rabeyna wax badan ka idaahdo maamulaha Burco Ahmed Khalif ba taas fican ka hadli doona laakiin guud ahaan waxaanu tababaraynaa sanadkan 100 dhalinyaro ah konton Burco iyo konton Hargeysa sanadada soo socda ila ay ka dhigo saddexda sano soo socdana waxaan rabnaa inaan halkaa ka wadno Burco waa marki koowaad ee la keeno markii la bilaabay si furan baan u shaacinay dhalinyaro badan oo kun qof ku dhow baa soo xareystay haddana waa la kala saaray shan boqol baa si gaar ah haddana u sii buuxiyey boqol iyo konton baa markii u dambeysay interviewga maray deedna 70 qof baanu ka qaadanay 20 waiting listi ah iyo konton tababarka qaadanayay tababarkaasi wuxuu ahaa ganacsiga wax kastoo ganacsi ku saabsan bay dhalinyaradaasi qaateen 4 bilood tababarkaasi socday dhalinyarada etiskooda akhlaaqdooda waxbarashadooda imtixaankooda intaba waanu ku kor joogteynaynay 4 bilood dhalinyarada waxaa sidoo kale laga saacidayay wax kastoo u fududaynaya inay waxbartaan oo ah transportationkii oo ah nusasaacahoodii oo ah xitaa intooda level ahaan hooseysa aan u aragnay inaanay luuqadda lagu qaadanayo programka buuxin karin inaanu siinay scholarship kale oo ingiriisi ah saas way dhammaantood kontonkaa dhalinyarada 4 bilood ku qaateen marka laga tago inay waxbarasho qaadanayeen waxaa kaloo ay meesha ka faa'ideen connectionka iyo isdhexgalka ay dhalinyaradu sameeyeen iyo siday wada maanta ay bilaabeen ay u kala duwan yihiin ay u walaaloobeen ay isku dhex galeen ay u yihiin maanta dhalinyaro wax wada yeelan kara oo beri ka maalo wada ganacsan kara qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaha dalka kuwa jaamacadaha ardaydii dhammaystay tababarka ganacsiga iyo macallimiintii bixinaysa tababarka ayaa ku dheeraaday faa'iidada uu barnaamijkan u leeyahay dhalinyarada gobolka Togdheer inaan hambalyeeyo barnaamijkan oo qorshihiisu yahay in barnaamij loogu talagalay arday fara badan iyo dhalinyaro fara badan oo reer Burco ah oo loogu talagalay inay aqoon ku kororsadaan isla markaana aqoonta kororsadeen kabacdi ay soo bandhigaan qorshe ganacsiyeed dhammaystiran internetiguu siiyey iyo intaanu siinba waxaad leedihiin aqoon aada wax weeye aad waqtigeedii aad hesheen dadaal aad muujiseen muhiimaddu ma aha wax weeye waxaad hesho laakiin waxa weeye aqoontii aad baratay waa wax anfacsan inteena guuleysatay iyo inteena aan guuleysanba dhammaanteen waxaa farxad inoo ah inaynu maanta Yeel arday u noqonay inaynu wax baranay cilmi qaadanay waa ficilkii iyo tuulkii labadiiyo isbitaal la idinku wareejiyey lacagna waa la idin dhiibay aqoontiina waa la idin baray xirfadii aad ku ganacsanayeen guul baad idin rajaynay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Yeel oo barnaamijkan agaasinkiisa lahaa sida ay Axmed iyo Nasir iyo uga warbixinayeen ardayda halkan maanta caa waxay ku siiyeen runtii fursad fiican tiimka guuleysta ama tiimka guuleysta waxa saameyn doona dhowr barnaamij baa saameyn doona arrimaha suuqa saameyn doona arrimaha siyaasaduna aad bay u saameyn doonaan programka Yeel 4 bilood oo meel socday
وحاولين هدية إنه موقف هذا ماذي مانها أنا وأنا بدأ كنت كهيا أدي برنامج كأكيد هذا يعني ما يرك دك ماذا برع يا مسؤولين كلا أيه وما هذا نقي مسؤولين تهاي دوادا نجا أيال يجوا هذا نيرة دو كلا دردار ما ينأي كديكان كنا سكودا مت هناك هذا أنت هو حكود دردار دبع سنان سيدا ليدي عاوين هذا كوا عاويسان وحترتان هذه مدو البكو توقف لقى سوق هذا أنت كيف هذه ستي صدق بقول وقف هذا نيرة وما هذا برع شو جا وبقول يكون تنا قامة وحكة برتين بقول يكون تنا يدعي فذاك نعزي برتين من لباتة قفها نغطة وحلقة مالكري وحيكو سوكرين إسامة قادة حرفة هي أقون هي قناس وإذن هم بلير يا إلهي إنتهي رأي لديسية هدين بركة يا بان إلا يا ناصر نوال المهد علين يا وحيكو ديري قلين يا قوة يا قوة خلابة وحيا أمي شكاية لكتان مادام إنتي نريو لبادي روضي حريكة بحي إنت بطراء أمي روكو تبعية هاي إنتك بحي إن أدين عدد oo niyadoodu cadisan tahay oo higsileed oo wajiyadiina iyo sabirkiina badnaa oo ka muuqdo inaan wax dhaba waxa ay yiraahdoonaysaan inaa ilaahay ugu guuleeyo fikradda qalbigiina ka guuxaysa inaa meel gaadhaan inaa talaabada aad qaadisay sabirka iyo sidaad wax u qaadanaysid inaa meel ugu gaadhid idinkana أقدام بين وحشها ذوين يا مالجلين تيجا نعسلك قدوس يدلني ردي كقول استي برنامجك أحمد محمد إبراهيم بقرة CBTV برعا ما شاء الله سود هذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي أديج إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكر جوالهين وغوتشي وإيشا بلكتيدا انتو سوغود لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوغشو قرقاقا حفيسكاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقال السوحيدي نمبركا قابن 121